iskuulka ablaa loo ka mid iskuullada ugu caansan deegaanada maamulka galmudug laantiisa dhuusamareeb ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu daafurayay sanad dugsiyeedka 2019-2020 xafladda ayaa sidoo kale waxaa abaalmarin lagu gudunsiinayay ardayda kaalimaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2018-2019 waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan galmudug maamulka iskuulka ablaal cali macalin axmed cali dulduul ayaa waxa uu ka hadlay iskuulka iyo sidoo kale qaabaha uu shaqeeyay sidoo kale waxyaabaha xafladdan loo soo qabanqaabiyey xafladda maanta aan soo imaanay waa xafladii toosan furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 xaflada iskuulka ablaal iyo deegaanada oo dhan oo iskuullada hadda la furayo ayay ka mid tahay marka waxayna tahay ooga ardadii imtixaankii hore sanadsoyinka lagu xiray kaalimaha galay ayaa la abaalmarin marka abaalmarintoodiina garabta ayaa la bixinayaa oo ardadii lagu abaalmarinaya kaalimaha ka galay imtixaanka marka waxay noo noqonaysaa marka xiritaan iyo furitaan labadaba kii hore oo gabagabaynayo ka mid a waalidiinta iskuulka ablaal ayaa waxa uu ammaan iyo sidoo kale bogaadin u sug jeediyey iskuulka waxa uuna sheegay inuu yahay iskuulka ugu aqoonta fiican deegaanada maamulka galmudug ilaah baa mahadda iska leh ammaanna waalidiintaa leh ammaanna macalimiintiinaa leh aayahana adinkaa leh dadaala waa dadkiin ardadii intaa dabadeed taariikhdu waa bila kowna biisa weeyaan bajad weeye qaaliya waa bayaan cadaaliya dhacdo weeye buuxdo bandhig weeye soo jiray bulshada u markhaatiya ha yeeshee barbaaray qof walbaba boggiisiyo waxa buugga ugu qoran ma beenoomi doontee bidhaansigiiyo waayaha berri buu ka daaran haddaad dhinacii fiicnaa gashay bulsho waxay bidhaantaa bitti fiican leedahay oy barwaaqo gaartaa goobteed waxbaratee cilmi guuran leedahay bogga nabarka kaga yaal baahida ka gudubtaa boogaheeda dhayataa bulsho waxay bidhaantaa beegsataa asaageed kolka ay waxbaratee aqoon guuran leedahay waa berati waayu adduunka orod baa lagu jiraa waa kala cararaya degmo gobol tuulo maamul goboleed intay socotay xafladda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay majaajillo kala duwan oo ku aadan heerka waxbarashada iyo sidoo kale kaalmaha uu ka qaatay waxbarashada iskuulka ablaal faraaciidiisa ku yaalla gobolka galgaduud doctor axmed oo ka mid a doctorada gobolka galgaduud ayaa waxa uu iskuulka ku ammaanay inuu har iyo habeen furan yahay waxa uuna ugu baaqay maamulka iskuulka inay tayeeyaan waxbarashada islamarkaana ay sare u qaadaan waxaan leeyahay annagu waxaan u baahannahay caafimaad aan ka shaqaynaa waa u baahannahay kalkaaliyayaal takhaatiir iyo dad badan oo macallimiin noqda dhinaca caafimaadka waxaana rajaynaynaa inay idinka soo baxaan iskuulka ablaal waxaan ku aqaanaa firfircooni dadaal badan iyo aqoonta ay meel fiican ka galeen runtii waxaan ogahay oon soo arki jiray ayagoo subaxdii markaan agmaro waagan deriska ahayn hadda waa naga soo fogaadeene subaxdii markaan meesha marayo waa furay galabtii haddaan maro waa furay habeenkii haddaan muxuu ahay 4 saac magaalada ka imaado ablaal wuu furay ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha galmudug ayaa waxa uu ka hadlay xeerarka waxbarashada iskuulka waxa uuna maamulka iyo sidoo kale macalimiinta ka codsaday in ardayda waxbarashadooda la tayeeyo waxa uuna sidoo kale goobta ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka galmudug yesamar dambe dhici insha allahu tacaala waxaan leenahay iskuulka ablaal maamulkiisa iyo macalimiintiisa aqbalyo waxaan bogaadinayaa koodii halkan kusoo bandhigtay foosxoogga iyo qadka dadka wareeriyey waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa in ardayda macalimiintu ka reebaan marka ay fasal gelayaan mobeelada ay ka reebaan waalidku inay kala dagaalamaan taasaan soo jeedinayaa mato gaabagartiis waxaan kusoo dhawaynayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleed galmudug madan wasiir kusoo dhawo wuxuu ku jiraa kaalinta labaad marka loo eego ardada reer galmudug waxaan rajayn doonaa 10 arday oo reer galmudug ugu horeysana inaan waxbarashadooda tacliinta sare dhabarka u rida doonaa haddaan dhaho wasaaradda waxbarashada insha allah ardada
كذا بيسانا وحي أتاعي ليرجلين يودال إن ليرجلين نقوي نفرها كارن تجاري أذن كان سيدا أودا عشان سيا نفرها ماشي جاري ملك سرسا وقاتين سيا تيام كل هنا يا محمد تونا علاو وركة تلفيشك استر لو سمرب